nadaafada iyo maxaa ku raayto in bilicda iftiinka magaaladana muhiimna waay waa gudoomiyaha degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe oo amarro dul dhigay shacabka ku dhaqan gudaha degmada ninka gadaashiisa uu ku tuuraayo ama uu ku shubaayo ama magaalada meesha faras magaalaha uu ku shubaayo gudoomiye Cusmaan Maxamed Mukhtar Barre ayaa shacabka waxa uu kula dardaarmay inay ka qayb qaataan ilaalinta nadaafada iyo bay'ada si loo ilaaliyo nadaafada guud ee degmada iyo deegaanada kale ee ku xeeran waxa uu sheegay in maalmahan ay soo badanayeen dadka qashinka ku soo daadiya wadooyinka qaar ee dhexmara degmada arintaasina uu ku tilmaamay in ay tahay mid sharci darro ah ayna ka hortagaan shacabka ku dhaqan gudaha degmada nadaafada iyo maxaa ku raayto in bilicda iftiinka magaaladana muhiimna waay nadaafada magaaladana muhiimna waay bacyo iyo xafaayada wax arkaysaa nin gurigiisa in ka soo qaado oo ka soo bixiyo ninka gadaashiisa uu ku tuuraayo ama uu ku shubaayo ama magaalada meesha faras magaalaha uu ku shubaayo loogu talagalay meel oo la geeyo jirta qashinka ha la geeyo waxaan leeyahay aad aad u maasan tihiin hay-addan magaciisa ana hay-ad aan dhihine wasaaradda bay'ada waxaan leeyahay aad ay u maasan tahay in barnaamijka inay qabatan waxaan leeyahay waa ku maasan tihiin asalaamu calaykum gudoomiyaha ayaa shacabkan kula hadlayay kulan ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe Cumar Guux Raadiyaha iyo TV-ga City Jowhar.